kooxubaysan oo ilaa iyo haatan la garanayn halka ay heebtidu ku dhamaato ayaa weerar ka fulisay gobolka Niger ee bartamaha dalka Nigeria waxaana ku dhintay 10 ruux halka kooxdaas hore u sii wadatay ugu yaraan 160 qof dadka la qafashay waxay u badnaayeen caruur iyo haween kuwaas oo aan la garanayn halka la aaday ama la geeyay inkastoo ay socdaan dabagal xoogan oo la xiriira sidii dib loogu soo furan lahaa dadka la qafashay waxa durba soo baxay shaki ka xoogan ee laga qabo kooxda Boko Haram inay sameysay afduubkan oo ka talisa dhul balaaran oo ka mid ah dhulweynaha Nigeria oo ka mid ah dalalka ugu bulshada badan qaarada Afrika gudoomiyaha deegaanka Munye Wanachumi ayaa sheegay in kooxda weerarka fulisay ay wateen mooto bajaaj markii ay u soo gashay in ay dadka meel isugu geeyaan kadib goobtaas ka kaxeeyeen balse ma sheegin waxa ay wateen iyo hadii ay lugaysiyeenba dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ayaa isagaga barkacay deegaanadooda dalka Nigeria maadaama ay kordheen qafaalka loo geysanayo halka dadka kale ay bilaabeen inay soo iibsadaan hub ay isaga difaacayaan Boko Haram iyo kooxaha la midka ee qafaalka ka wada Nigeria.